الرحيم عاوا اي تاريخ كوبا 19 بشا توبانات 2016 وحنا اد فرحسنا ان ان كو دواقني اسلام كان ان بوغادني هنبليني شركتها او وناغسنا سنهدكا 2020 سنهدكا دان كوجير 2019 بروجرام كان سومال بيزنس اواريس وحو سو سو سنهدكا هورتا وا سنه 3 وحو سو سوداي عودين وعاد سو دبدو 3 بلا ريدي كلميه waxay ku wartay idaacada badan tartamayeen kulmiyo horta waxay ku soo baxday markii ugu horeeyso nomination key waxay horta ku soo baxday xakamayn noqotay afarta idaacada ugu raagsan ee dadka Soomaalida isoo codayeen nomination kadib hadana waxa soo bilaawnay voting system gaadiga ee afartaas idaacada ku tartansiinay hadana waxa ugu codbatay kulmiyo waxay noqotay in bulshada Soomaaliyeed ayagu ay doorteen inuu doorteen idaacada ugu raagsan sanadkan wiilkaygiiyo hee iso 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war ma qaata beelan laamiyada ku arkay aba matay aad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Premier World waa bangi kula socdo beesa ku haye biilasha ku dhig